ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay gurigiisa ka kaxeeyey, isla markaasina xabsiga u taxaabay agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Buule, sida ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Agaasimaha ayaa la sheegay in sababaha loo xidhay ay ka mid yihiin eedeymo musuqmaasuq oo la xidhay lacago badan oo la lunsaday, sida ay u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska hantidhowrka iyo ka ra'iisul wasaarahuba. Waxyaabaha sababay xadhigga agaasimaha ayaa lagu sheegay inay yihiin eedeymo musuqmaasuq oo la xidhay lacago la lunsaday, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska hantidhowrka iyo ka ra'iisul wasaaraha ee dalkaasi. Xoogaa kale ayaana sheegayay in agaasimaha lagu soo eedeeyay lacago gaara inuu leexsaday oo dowladdu ka heshay hay'ado caalamiya oo loogu talagalay in lagu fuliyo mashaariic caafimaad oo aan ilaa hadda la ogeyn cadadka lacagtaasi. Waxaana ugu dambeyntii xusid mudan xadhigga Maxamuud Maxamed uu yimid kadib markii shalay hanti dhowrka guud uu baaritaan degdega ku sameeyey xafiiska agaasimaha, taasi oo soo dedejisay xadhiggiisa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa dhowr jeer hore u sheegay in qaar ka mid ah xafiisyada dowladda ay lacagaha ummadda u adeegsadaan inay ku meel gashadaan suuqyada foorigas, waxayna hadda u muuqataa xogta ay bixiyeen xilligaasi in laga yaabo inay hadda saxsan tahay. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dambaal, wararka muqbahiya caalamiga badda Stanford, Hargeysa.